الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وحرمتي شرف إياه أما فرحات إياه أنا سو قاري حرمت أقل كسارة أنا قو قدبنا يدلب كيجي أما قدسي كي كساب سنة أنا نسكو رجستر قاري أما نسكو تسجيليو ترتنك دور الشدو مدحوينها طوانات جمهورية فدرالية الصومالية aad baan u faraxsanahay in doorashada ay soo gabagabaweyso muddo dheer kadib. Waxaan ku faraxsanahay inay soo gabagabaweyso bisha 15-keeda haddii Ilaahay raali ka noqdo biidnillaahi tacaala. Marka aad u mahadsan tihiin, waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waajibkooda ay si sharaf leh, khaasatan xildhibaanada waajibkooda si sharaf u gudan doonaan oo dastuuriga ah oo Ilaahay maaragtay ay u dhaarteen in waddankan maaragtay u horseedi doonaan isbeddel cusub oo u yimaado 5 sano wixii lagu soo jiray wax ka duwan oo deganaasho iyo xasilooni iyo amni iyo barwaaqo loo baxo biidnillaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.